سومالان يا UK سومالان يا إنغريزكا تاريخ دير بكر حيسي سيدي رونتي وحوي حلوانا ناسي يموشنكا ودي يقوي كشيغان ان غولها وقضية رونتي ايضا كان حقو ليهين وقضية ان بدل لسيد مدري وقضية رونتي شنكي دي صوغ اي دات كان مسير كودا يدول نمدودو رونتي مددا لابيس ودنك السنة اي اسكو دسو تشدين اي وحا قضية الكوبات يمكن مد الكوبات إنه أرنتا قضية سومالان يبقين كذا دولة إن شارك إنها هي سوماليا هذا نقطان وده كودن بيا سومالان وقرابة وإحنا قلنا تا مد سومالان وقرن حليمان عبد الكريم محمد محمد هو كم إذا مدن ياش قلها وكل ده سومالان وحه وكل ضاد يسود وكل موشينا حليمان هذا قلها وكل ده دلك إنغريزكو عدوان كي يشان قضية قنصي سومالان xilibanka waxa uu bogaadiyay xilibanadii kala duwanaa ee mooshinkaasi qadiyada Soomaaliland laga hadlayay geeyay golaha wakiilada ee Ingiriiska waxaad ka garowdeen oo runtii aad wax weeyii u hadasheen qadiyad muddo badan xaq iyo xuquuq dad ay lahaayeen dadka reer Soomaaliland ee dowladnimadoodii soo ceshaday 1919kii xaqna u leh in dowladnimadoodii iyo la macaamilka dunida ay ka minahashooda iyo runtii la tacaamulka xiriirada dhaqaale amni iyo waxa weeyii la macaamilka ganacsi adduunyada iyo nidaamka dawladnimo iyo ka mid noqoshada xubnaha ururada caalamiga haday tahay qaramada midoobay ururka midowga Afrika ururka jaamacadda Carabta iyo ururada kale ee caalamiga inay ka mid noqdaan oo nidaamkooda dawladnimo iyo la tacaamulkooda xaq iyo xuquuq kale inaad u hadashaan oo runtii aan aqalka wakiilada ee dalkaasi aad horgeysaan waa qadiyad runtii ay dadkan xaq u leeyihiin waa qadiyad in badan la seen jiray waa qadiyad runtii shinkeedii soo go'ay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin iyaga iyo cid kasta oo runtii u hadasho qadiyadan iyo dadkan dadkan masiirkooda iyo dowladnimadoodu runtii muddo 20 sano ee ay iskood soo tashadeen ay ciidamadooda dhisteen ee nidaamkooda dowladnimo dhisteen ee hay'adahooda dastuurka ay dhisteen ee aan cid kale ka caawin ee nidaamka dimuqraadiga iyo istoorashada golayaashooda iyo madaxdooda iyo madaxweynayaashooda ay ku dooranayeen runtii Afrika iyo Geeska Afrika way ku yar tahay inaad u hadashaan oo aad runtii qadiyada hor dhigtaan waa qadiyad masiiriya waa qadiyad ay xaqdan xaq u leeyihiin aad baan idinku mahadcelinaynaa haddii aanu nahay xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland anoo codka shacabka xambaarsan annaga iyo dadka shacabka reer Soomaaliland meel kasta oo joogaan adduunyada haday tahay UK haday Soomaaliland joogaan haday adduunyada kale joogaanba waa qadiyad abaalkeeda iyo tixgelinteeda iyo qadarinteeda iyo taariikhdeeda ku qormaysa Soomaaliland iyo UK Soomaaliland iyo Ingiriiska taariikh dheer ba ka dhaxeysay sidii runtii waxa weeye xilbanaadasi iyo mushinka wadaay iyagu way ka sheegeen golaha marka waa arrin bogaadinteeda leh waa arrin tixgelinteeda leh iyada iyo cid kasta oo wax weeye Soomaaliland qadiyadeeda uu hadlasho waxaan rajaynaynaa in qadiyadaasi oo marxaladii koowaad ee shalay lagu ansixiyay in xeerka iyo mashruuca sharci laga doodo bisha November dhamaadkeeda 2023kan loo balamay waxaan rajaynaynaa in xildhibaanada kalena laga loomin gareeyo qadiyada la fahansiyo wasaaradda arrimaha dibadda jamhuuriyadda Soomaaliland xafiiska Soomaaliland ee UK shalay dhir Soomaaliland ee UK inay runtii xilwaanada golaha wakiilada ee waxa weeye dalka Ingiriiska qadiyadaasi ay runtii ay ka dhaadhiciyaan ay ka loobin gareeyaan u sheegaan Soomaaliland marxalada ay soo martay u sheegaan Soomaaliland waxa soo qabsatay waxa la noogu baahanyahay dadaal habeen iyo maalina si qadiyadeenu runtii noogu hirgasho si Soomaaliland ay u hesho ixtiraaf caalami ah si Soomaaliland xaq iyo xuquuqda u leedahay kuraasta caalamiga ay u hesho dhinaca kale xiliban cabdikariin waxa uu ku baaqay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay aqoonsato madax banaanida Soomaaliland si ay dunida wax ula qaybsato dowladda in jaarka nahay ee Soomaaliya oo markii hore wax isku darsanay markii dambana ay runtii wax la kala baxnay labadeena dowladeed inay ka garaabaan qadiyadaasi 200 jirsatay ee dadkan ay wax u qabsadeen ee dowladnimadooda ugu madax banaanayeen waxa la yiraahdaa toobada lama aqbalo markii soo gaadho xawlal mariidka iyo hunguriga marka inta adduunyada kale ay Soomaaliland ixtiraafso ee dalalka kale ee runtii wax weeyii Afrika iyo adduunyada kaleba ay qadiyada Soomaaliland ka garaabayaan haddii noqotaan waddanka ugu dambeeya ee Soomaaliland u garaaba waxay noqon doontaa mid Soomaaliland u qoran laakiin waxa loo baahan yahay intaan marxalada la isla gaarin inaad Soomaaliland qadiyadeeda ka garowdaan dowladnimada oo golaataan taas ayaa runtii jaarnimo iyo walaalnimo iyo waxa weeyii wada dhalasho wax badan mustaqbalka
noogu qurbi doonto hadiise marka adduunyada kale ay soo dhamaato ee Soomaaliland adduunyada kale la jaan qaado aad tiraahdan Soomaaliland baan dowladnimada ogolaanana taas waxa noqon doonta runtii ciyi way ka bariyay ugu dambeyn xilibaar Cabdi Kareen waxa uu farriin u diray guud ahaan bashaacbiga Soomaaliland waxa kale oo jecelahay dadkii reer Soomaaliland uga faa'iideysta kelmadan runtii hay'adaha dawliga nidaamkeena dowladnimada iyo ku dhaqanka sharciiga iyo hay'adaha dawliga iyo ilaalintooda iyo nidaamkeena iyo dumadeena iyo suwadkeeda iyadana inaan ka wada shaqeyno oo ka shaqeysino wax badan baa inoogu qabsoomiya dunida kale noo garaabsa hadiisa inagu aan dhixdeena muran iyo yoyotan iyo isqabsi badan yimaado waxay niyad jabinaysaa saaxiibada Soomaaliland waxay niyad jabinaysaa dadka qadiyada Soomaaliland dunida inay fagaarayaal caalamiga ka iibgeeyaan xukuumadooda culays ku saaraan golayaashooda wakiilada golayaashooda guurtida golayaasha runtii wadamada dimuqraadiyadda iyo dowladnimada ka hana qaaday ee ka garaabay Soomaaliland waxay qabsatay ayay niyad jabinaysaa marka waxaan leenahay qof kastaaba qadiyada reer Soomaaliland waa inuu iibgeeyaa waa inuu ka horreysiyaa dan kasta oo ama xisbi ama shakhsi ama koox waxa qadiyada koowaad iyo muhiimadda koowaad inuu ah arrinta qadiyada Soomaaliland iyo iibgeynteeda